ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soota ayaa waxa uu soo qaban qaabiyay kulan ay warbaahintu isugu timid kulankaasi oo ahaa mid lagu lafagurayay xeer ay yeelo doonto warbaahinta Soomaaliland waxana kulankaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soota iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiir ku xigeenka wasaaradaasi mas'uuliyiin kale iyo badi warbaahinta ka howlgasha dalka Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soota iyo gudoomiyaha ururkaasi waxaan filaynaa maanta inay wax badan oo dhinaciina ka soo kordhin doontaan hawshan socota runtii si yar oo kooban hadaan dulmaro qayb ida kamidii in badan baan soo wada shaqaynaynay isku ma cusbin waxa weeyaan hawsha ahayd in xaalada saxaafadda dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo ka kaliya samaysnaa 24/2007 markaas la ajdigeed in waxa yaa badan oo soo qabanay waxna way arsiin kulli mashruucani waa hay'adda IRS iyo Focho ayaa naga caawisay sidii kuwii horeba waxaan u socon doonaa oo loogu talagalay shanta bilood sanadkan u dambeeya wuxuu ahaa inay ogos bilaabanto laakiin duruufo iyo hawsha jirtay awgeed buu maanta halkan aanu fadhinaa October bilowgeed inay noqoto ana hawshan qabanno ugu horeysay oo wasiirka iyo wasiirka xigeenka fulitaankeesi nagala shaahid yihiin waxaan wuxuu ku saabsanaan doonaa saddex area ama saddex meelood shanta bilood soo socota inta wasiir iyo wasiirka xigeen kulankan wuxuu ka mid yahay kulamo in badan soo socday oo lagu eegayay sidii qabyada xeerarka Soomaaliland ee saxaafadda ku jirtay runtii talo loogu biirin lahaa maadaama xeerku yahay mid bulshada lagu dhaqayo qaybaheeda kala duwan mar walba waxaa muhiima in dib u eegis lagu sameeyo in uu anfacay dadka iyo inaanu anficin marka wixii qabyo ahay ku jira runtii in lagu biiriyo ayaa mar walba iska sunnaa oo dhammaan xeerarka iyo shuruucda la sameeya ee dadsameygiisaasi u badan yihiin marka dee sharciga samaawiga Ilaahay inuu soo dejiyay laga reebo Soota iyo bahda saxaafaddu waxa ay heegan u ahaayeen oo mar walba target ka dhigteen in ay helaan xeer anfaca oo dhibaatooyinka saxaafadda ku soo noqnoqda runtii oo qaranka saameyn ku yeeshay in ay mar walba tala ka yeeshaan oo ay isugu yimaadaan gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaarad hadalladoodiina waxa ka mid ahaa kulankan imika u fadhino waa kulan muhiim ah oo saxaafadda dadka mihnada ku shaqeysta iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo maxaa ku leh bulshada reer Soomaaliland intaba muhiim u ah aad iyo aad ayuu muhiim u yahay balse waxa loo baahan yahay daneeyayaasha maxaa ku leh ay wada khusayso oo dhan in ay kulankan ay ka wada mid noqdaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu waa wasaaradda line ministeriga oo ah dhammaan baaxadda saxaafadda mid madax bannaan iyo mid dowliya labadaba intiina waan ku bogaadinayaa inaad ku dadaashaan oo aad isla eegtaan sidii loo lahaa xeer saxaafadeed aniguna haddaan wasiirka ahay wasaaradda iyo wasaarad ahaan waxaan jeclahay inaan kala shaqeyno intaad hawshan wadaan annaguna wixii obiinayn ka yagaa annagoo la kaashan inoo loo yaro ka duwan loo yaro halkan fadhiya ee qaybtan haya annagoo la kaashanayna inaanu annaguna input aanu idin soo siino wixii aanu isleenahay maxaan ku dhahdaa waa waxbay ka taraysaa maxaan ku dhahdaa xeerka saxaafadeed ee Soomaaliland maxaan ku dhahaa laga hirgeliyay noqon maayo xeer u shaqeeya NGO ama dal ajnabi u shaqeeya wuxuu noqonayaa xeer jamhuuriyadda Soomaaliland u shaqeeya xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga Star Hargeysa